waxaan ilaahay ka rajaynayaa inuu si nabadgelyaa nagu geeyo dalka ingiriiska qofka gurigiisa ehelkiisa nabadgelyo ku geeyo mujtamaca inta dhegaysa dadkana aad baan u salaamayaa aad baan ku salaamayaa asalaamu calaykum maxamed aadi aad baan kugu salaamayaa dhammaan reer uk waan baashaalna waan baashaal aad iyo aad kurnaal maxamed asxaabta iyo dadka dhan waan salaamaynaa waxaan leenahay holiday fiicanaan qaadanay insha allahu holidaygan holidaygiis waxaan rajaynaynaa in gruubka maanta naga maqan ay nagu soo biiri doonaan haddii ilaahay yiraahdo aad iyo aad baan u salaamayaa mujtamaca naga maqan iyo inta joogta waad mahadsan tahay madaxa tafaqiyatiraha AyroTV mr maxamed aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay halkan kamarada aad maanta naga qaadayso holiday fiican ayaa noo dhacay wadan fiican baan imanay ummad fiican baan u imanay insha allah waxaan rajaynaynaa maalin kaloo maalmaha kamid a inaan wadanku kulanno waanad ku mahadsan tahay sida aad warbixinta iyo mataqaanaa weeye gelintooda soo ugu wado aad iyo aad buun holi dhigay noogu dhacay dhammaanteen ilaahay baan u mahadnaqaynaa ilaahay inaan nabadgeeyo dhulkeennii oo nabada aad baad u mahadsantihin dhammaantiin bismillah maxamed waad mahadsan tahay dalxiisheyaasha aan waxaan kula talinayaa in ay yimaadaan istanbul ama turkiga turkigu waa meelaha ugu wanaagsan marka loo imanayo dalxiisa ama holiday ama nasasho markaa saaxiibaday waxaan leeahay ha moogaadina maaragtay istanbul ama turkigaba macnaha waxaad loo sheegtaa hal waxo uu qofka uu ku imaan karo walaa waxaan qabaa anigu inuu ku imaan karo markuu yimaado istanbul inuu maaragtay maskaxdiisu degayso horta istanbul waxyaalaha turkiga loo yimaado waxaa ka mid ah marka u horeysa ee aad timaado waxa aad la kulmaysaa waxa aad imatay dhul islaam kaasoo aad maqlaysa aadaamka oo aadan muddo dheer ka maqlin gurigaaga dhexdiisa ama hoteelkaaga dhexdiisa waxaad arkaysaa meelo kala duwan oo ay diintu ka muuqato taas oo ku farax gelinaysa maadaama aan nahay dad islaam ah run ahaantii dhaqanka iyo islaamnimaduna ay yihiin aan ku dhalnay ee isku xiran marka insha allah waxaan rajaynaa meelo kale oo dad kala duwan oo aad arki lahayd diintu ay ku yartahay diintaa ku badan maadaama aan nahay dad islaam hal waxo hal waxo uu qofka aad u sheegi lahed oo ku iman lahaa qofka kan imanaya istanbul horta waa magaalo aad u weyn populationkeedu aad u ballaaran yahay runtii aniga waxa aan kuga talin lahaa dadka ama aan ku arkay magaalada intaan joogay iyo new york badnaa maalinimada kusta habeennimadeedii waxaan ku tegnay masaajidka saat subax masaajidka ee sofia mosco runtii waan yaabay aad baan ula yaabay kusma arkin meel salaada subax loo tukanayo sidii ciidda ama jimcaha oo kale waxaan ku arko xarabka iyo masjida nabowi masaajidada waaweyn masjidkan waa masjidmuu ahaa taarikhda 800 dadka islaamku ay aad u imanayeen kale salaada subax waxaa loo tukanaya sidii jimcaha ama ciidda ama rabadaanto kale waan yaa waxaan irma wax gaaraa jira marka runtii ee wadanka turkiga uma malaynayn inay sida salaada u tukanayaan ama waxaan u haystay dad mataqaanaa cibaadu ku yar tahay ama daacad lahay laakiin waxaan dareemay inay yihiin dad islaamnimadu ku weyn tahay islaamnimadu ay aad ugu adag yihiin ta kale waa dad dhaqan leh
dhaqan koodiina yani dhaqan koodi diintu isgaleen oo aan noqoto dad ma aha dad taqliidiin ah oo dadka koobigareeyay ma laakiin waa dad dhaqan koodi iyo diintoodi ee isqaadatay adduunkiina si fiican ula jaanqaada waayo waxay ku dhex nool yihiin wadamada Yurub ba hareeraha kixiga raashiya hareeraha kixiga wadamo fara badan dhaqan badan baa soo galaysa ay tahay waa dad adag baan aan aaminsanayn waxaana dadka ku tala talinaa qofkaas in imanay meesha waa meel cibaado waa meel dad tuuris biimaadaan oo mataqaanada islaam fara badan baa yimaada masaajidda waxaa taariikh laba meesha ku yaalla aan joogna oo aad u fara badan oo kamaraduna ka arki doontaan maxaan tusi doon marka waxaan leeyahay tuurisku keliya ma aha in la tago meel mataqaanaa bad ah ama lagu dabaasho ama waqtiga lagu lumiyo laakiin meel sidii maxamed sheegay waa meel masjidku ay daacad ilaahay ka muuqato aadaanku ku isqabanayo marka salaadaha la gaalo saasaan kula talan lahaa khayr badan baa dadka ka jira ala soo baxo bismillaahi raxmaani raxiim runtii turkiga anigu laba u kala qaadaya ima taladayda mid ah positive iyo mid ah talo guud positive-ka maasha allah waa dhul islaamku ka taariikh islaamka ka taalay dhul xadaarad leh dadkiisu dhoweyn wanaagsan yihiin dad aad iyo aad dadku soo jiidanaya leh oo nabdoon oo cidna cid isku xadgudbeen oo runtii aad rasmitaasu siinayo waa magaalo xadaariyad oo magaalo taariikh islaamka taala ay aad nooga muuqato siday asxaabta iyo horeysa sheegeen waxaa keliya talo aan kusoo jeedinayaa qofka imanayo oo qurbaaska imanayo google translatorkaga kasoo tegin wadanka hal qodba laga hadlo af turki ah ninkaan turki fahmaynino carabikini baa yaa lagu ninka ingiriis ku hadlayo translator usoo kaxayso ama google translatorka soo qaado yaa kale wax ku daraa waxaa su-aashaad maxaa ahayd maxaad kula talin lahayd qofka imanayo manaha waxuu qofku ku yimaado istanbul waxaan kula talin lahaa intii u badnayd waa la sheegay waa amni amni kusoo talagal iyo nabadgeliyo qofka bini-aadamku meesha u tagaya waxuu ka hormariyaa amni horta waa bilaad alamaan waa dhul amni ah waa dhul aanad ka walwalayn cabsida waxa alla kugu geysan alla xaggaad alla ka yimaada mooyine wax bini-aadamkaaga imanaya waa dhul lagu soo dhaweynayo waxaan maalin dhowad la kulannay gabar tareenka lagu dhexday oo saddex kun iyo dhowr boqol oo dollar laga xaday iyadoo warkaha inuu gurigaaga joogta la hadlo lacagtaadi raggii ka xaday waa la hayaa horta waa amni soomaali meesha kusoo badata marka dambe way qarabtaa kalgacal weyna dadka soomaaliyeed oo loo hayaa waxaan igu rajaynayaa inaad amnigaa kusoo dhiirataan karaamada dadka ilaalisaan gaar ahaan ummadda soomaaliyeed maalintu horeysan waxa iibsadina marka degti wax iibsada bismi illahi raxmaani raxiim waxaan kaloo kula tali lahaa dadka imanaya qofkii isle fodhigaaga armada xafiilan garanaysa meel bamaa ku yar xanuunaysa caafimaadka xagga caafimaadka dhankee doona waa loo qaaday haddaad timaada xaggan saddex cishwaad haysto warkaaga waa lagu dhammaynayaa taana waa ku arko cajiiba asalaamu calaykum waraxmatullah Vamos, vamos.
Ya,
Sağlığınız için her zaman yürümak.